kulankan oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug isla markaana lagu meeldhigay qodobo lagu xoojinayo nabadgelyada xilliga doorashada ayay ka wada qayb galeen saraakiisha talisyada booliiska iyo nabadsugidda dhuusamareeb guddiyada xaafadaha iyo madaxda maamulka magaalada dhuusamareeb fadhigan oo kusoo beegmay xilli ay socdaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka dhowaan bilaabaya ee federaalka ayaa laga soo saaray amarro lagu adkeynayo dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya magaalada dhuusamareeb kuwaasi oo la amray inay tagaan xafiiska hubinta dadweynaha kaasi oo bixinaya ogolaanshaha guryaha ijaarka ah kadib markii laamaha amnigu ay baaraan xogta kiraystaha doonaya inuu ku nagaado magaalada gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan geedqoro oo ka warbixiyey qodobada kulankan ka soo baxay ayaa sheegay in shirkan uu daba joogo shaqo muddooyinkanba ay wadeen laamaha amniga iyo maamulka caasimadda oo lagu diiwaan gelinayay goobaha dadweynuhu isugu yimaad gaar ahaan ganacsiyada waaweyn shirkanagaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya xagga amniga gaar ahaan xagga deegaanada la degayo maalmahan waxaa socday oo runtii lagu hawshoonaa oo hay-adaha amniga iyo maamulka caasimaddu iska kaashanayeen in la diiwaan geliyo la ogaado dadka iskale garaashiyada magaalada ku yaala hoteelada maqaayadaha timajarayaalka isbitaalada iyo mahaaradaha maaragtay sida badan dadku ay ku kulmaan oo dhan oo isugu imaanayaan hawshaas meel fiican ayay maraysaa maanta waxaan isugu nimid oon rabna halkan inaan iclaam ka jeedino guryaha la degayo guryaha la degayo oo caasimada la degaya caasimaddu waxay ka kooban tahay shan xaafadood gudoomiyaalkoodii way joogaan taliyihii booliska saldhigga caasimada iyo kii nabadsugudana way joogaan waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo oo ama hadda kiraysan ama in la kireeyo la rabo in degmada laga diiwaan geliyo xaafiisa halkan ka furaynaa xaafiiskaas waxaa ka shaqaynaya oo guryaha diiwaan gelinaya xibna ka socda amniga iyo degmada qof kasta ee guri inuu kiraysta raba oo u narka ah guriga iyo qof kastao hadda uu u kiraysan yahay waxaan rabnaa inuu yimaado xaafiiskaas guriga uu haysto inuu ka warbixiyo uu yiraahdo guriyaan rabaa aniga inaan kiraysto ama wakiiluu ka yahay ama isagaa iskale gurigu waa fillo waa dabaq waa noocaas kadibna shuruudaha laga rabo oo xagga amnigu ay ka rabaan uu buuxiyo warqadna halkan uu ka qaato kabacdi gurigii markuu kiro u helo ama haddii haddaba uu kiraysan yahay inuu haddana yiraa gurigii kiraan u helay qofka hebel iga kiraystay si loola socdo cidda gurigaas iskale iyo cidda degan warqadna uu sidaas ku qaato gurigiisuna gurigu maaragtay amniga uula socdo uu ahaado waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan dadka guryaha iskaleh oo maaragtay magaalada degan sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka kaleo guryaha kiraysanaya inay iyaguan amniga la shaqeeyaan gurigii aan warqad haysan ee in la degan yahay lagu ogaado hay-adaha amnigu ay kusoo ogaadaan inaan gurigaas warqad uusan haysan waxaan u aqoonsanaynaa guri aan maamulka la shaqeynayn cidda iskale saas darteed waxaa la faraa ciidamada amniga inay waajibaadkooda ka gutaan cabdullaahi warsamarob la warbaahinta qaranka dhuusamareeb